masjidku waa nolosha muslimiinta saldhigeeda waaye asaaskeeda waaye saas daraadeed baa nabigu salla aley wasalam marku soo hijrooday magaalada madiine uu yimid intuusan isaga guri dhisanin wuxuu ka bilaabay shaqadiisa inuu masjidkiisa nabigu sallla alay wasalam bilaabo meeshaasaa muslimiinta markaa saldhig unoqotay marka nolosheena lafdhabarkeedu waa masaajida waa goobaha ilaahay tobaaraka wa tacala iftiinku ka baxayo fii buyuutin adina allaahu an turfac oo iftiinku ka baxayo weye sidaas daraadeed in lagu dadaalo masaajida dhismahooda camiridooda nadiifintooda waa diinteena lafdhabarteeda weye waxaan doonayaa marka inaan idinku baaqo dhammaan cid kasta oo codkaygu u gaarayo walaalaha khayrka jecel ragiyo dumarba waxaa jira masjid magaalada eeldhoreet ee dalka kenya ay ka wadaan walaalo mxuu ahay lagu kalsoon yahay o culimo ah masjidka waxa lay masjidutawxiid wuxuu dhismihiisu ka socdaa xaafada ay soomaalidu ka degto magaalada eeldoreet oo masjid la-aana inta badan walaaluhu dhulkay iibiyeen lacaga la uruuriyey baa lagu iibiyey dhismihiibaa hadda socda oo meel fiican ay soo gaarsiiyeen dadaal badan bay bixiyeen dhul badan bay mareen waxaan markaa inshalla tacala idinka codsanayaa in walaalaha masjidkaa u taagan masjid towxiid dhoreed in la garab istaago inshaa allahu tacaala oo masaajidkaa wixii ka dhiban lala dhammaystiro biidnillahi tabaarak watacala aad bay ugu baahan yihiin bulshadaasi meeshaa degan masjidkaasi baahi badan bay u qabaan mra inaguna ilahi aanugu dhawaano iyagana insha allahu tacaala meel ilaahay ku caabudaan oo ilmaha wax ku bartaan oo ay mxua isugu yimaadaan noloshooda asaas unoqota xaafad weynoo sida xaafadaha waaweyn magaalooyinka waaweyn soomaalidu kuleedahay oo kale unoqota asaas u noqdo insha allahu tacaala ayuunoqon doonaa biidnilahi tacaala marka masjidkaas iyo dhismihiisa walaalaha lagala qeyb qaato insha allahu tacaala iyagaadin sheegi doona mxameeshaad wuu soo direysaan